maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiilay ayaa maanta dugsiyada waxbarashada ee gobolka Gabiilay ka dhagax dhigay dhismaha garoomo yaryar oo casri ah oo lagu kordhinayo dugsiyada waxbarashada ee hoose dhexe garoomadani oo loo dhisay qaab casri ah isla markaana ah garoomada yaryar ee loo yaqaan mini football ayaa waxa hirgelinaya dawladda hoose ee degmada Gabiilay si ardayda loogu dhiirigeliyo ciyaaraha dhagax dhiga mashruucahani waxa goobjoog ka ahaa farasaabka xigeenka gobolka Gabiilay Cali Cabdi Cabdillaahi maayirka magaalada Gabiilay Maxamed Aamiin Cumar Cabdi maayirka xigeenka xidibaana ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiilay xogayaha fulinta dawladda hoose isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka xogayaha fulinta dawladda hoose iyo gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Gabiilay ugu horeyn barasaab guxigeenka gobolka Gabiilay Cali Cabdi Cabdillaahi Cali Case oo halkaasii ka hadlay ayaa soo dhaweeyay mashruucahan horumarineed ee dawladda hoose ee degmada Gabiilay ay fulinayso waa ugu mahadnaqayna maayirka iyo golihiisa deegaankaba in ay runtii maanta garoonkana u dhameystirmay saddexda kalena runtii dhagax dhigan maanta soo dhagax dhignay degmooyinka kale ee uu gobolku ka kooban yahayna maadaama siyaasadda xukuumaddu ay maxay haytay ay tahay in la dhiirigeliyo oo la tayeeyo dugsiyada dawliga ah tanna ay ka mid tahay tayeyntii in degmooyinka kalena ay iskuullada hoose dhexe ee dawliga iyo garoomo sidan oo kale ay ka hirgeliyaan maayirka magaalada Gabiilay Maxamed Aamiin Cumar Cabdi iyo maayirka xigeenka Dr. Cabdillaahi Ismaaciil oo halkaasii ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda ay dhalinyarada iyo ardayda u leedahay garoomadani casriga ee dawladda hoose ay ka hirgelinayso dugsiyada waxbarashada ee magaalada. Garoomada runtii waa wax ku cusub iskuulada dawliga ee Soomaaliland ka dawlad hoose ahaan annagoo runtii wada shaqayn dhow iyo iskaashi dhow wada leh wasaaradda waxbarashada halka loo socda ay tahay in waxbarashada hoose dhexe ay maamusho dawladda hoose ama dawladda hoose ay maamulaan oo aynu geediga runtii tijaabo ugu jirno saad ka warqabtaan iskuulada hoose dhexe waxay u baahan yihiin in inta laga sii tayeeyo waxbarashadooda iyo howlahoodaba runtii mashruuc tijaabo ah oo aanu doonanno iskuulada hoose dhexe runtii in lagu tijaabiyo ayaanu wadnaa mashruucaasi bay qayb ka yihiin garoomadani gaar ugu mahad celinayaa labada xildhibaan ee gudoomiyaasha guddida arrimaha bulshada mursal iyo gudoomiyaha guddida howlaha guud iyo dhulka gudoomiye maxamed injineer maxamed oo runtii arrimahan aynu wadno garoomadan iyo hirgelintooda midna gudoomiyaha arrimaha bulshada mursal la ay tahay mas-uuliyaddiisii runtii maxamedna ay mas-uuliyaddiisii tahay oo waxaa mashaariica socda iyo tayadooda iyo hawshooda iyo la socodkooda runtii qaabilsan waxaanu joognaa afarta garoon xaafadeed ee degmooyinka Gabiilay ka kooban tahay oo saddex ka mid a la dhagax dhigay maanta kana uu yahay mid ka sii horreeyey oo sambal ahaan ah oo sa u ekaan doonaan ah tani waxay ka mid tahay miisaaniyaddii labada kun iyo koob iyo labaatanka ay xildhibaanadii naga horreeyaan sixiyeen annagana ay tahay waajibkayaga inaanu waxa weeyaan inay fulaan aanu ku dabagalno waxa weeye kadilooda hoos ahaan oo ah waxay noo doortay xildhibaan cabdiraxmaan nuur abakor xildhibaan mursal maxamed jaamac iyo xildhibaan maxamed dayib oo halkaasi iyaguna goobjoog ka ahaa ayaa sheegay inka golo deegaan ahaan ay markastee u taagan yihiin horumarka bulshada soo dooratay ee gobolka Gabiilay. Ujeeddadeedu waxa weeyaan inaanu afarta iskuul ee primariga ee magaalada degmada dhexdeeda ku yaalla aanu kusoo kordhino iskuullo ay ku ciyaaraan waxa weeyaan xiisadaha kubadda cagta ama xiisadaha ciyaaraha waxa loo yaqaana physical education waxaanu aaminsannahay in wax badan runtii kusoo kordhin doono ardayda iyo iskuullada waxa weeyaan kusoo kordhinay barnaamijkan. Badani maaha garoomo dhib u keenaya ama xidhaya garoomada ruugga ee barafitka ee la kireeyo ee ganacsiga ee magaalada ka dhex jira waxa keliya oo ay u qoodaysan yahay inay ku ciyaaraan ardayda dugsiga dhigata oo xiisadda ciyaaraha ku qaadanaysa cid kale oo dibadda kaga imanaysa ama garoonkan ku ciyaaraysa ma jirto. Waa mashruuc dhiirigelinaysa ardayda yareer waxbarashada inay waxbarashada sii jeclaadaan. Iskuulladu berigi hore waxay yeelan jireen BE laakiin wixii intaa ka dambeeyey iskuulladu way ka saareen waxbarashadii qaybtii classkii fasalladii ciyaaraha. Tan waxay dhiirigelinaysaa ay ku tusinaysaa dawladda hoose Gabiilay siday bulshadeeda uga fakirayso.
dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley injineer Cabdiqaadir Ismaaciil Cabdi gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Gabiley Axmed Maxamuud Shirwac mas-uuliyiintaasi oo iyaguna soo dhaweeyay mashaariicaha dowladda hoose ee degmada Gabiley ay ka fulinayso gudaha magaalada waxaana ay ku ammaaneen golaha deegaanka degmada Gabiley horumarka ay ka wadaan magaalada waxaan halkan u taagannahay mashaariicihii sanadkan oo qorshaysnaa gabagabeynteedii iyo kadabategeediiba afar garoon kubadeed oo iskuul ayaanu noogu jiray afartii mid ka mid aan taagannahay waa kan waa kii nigu Gabiley saddex kale saakaanu dhagax dhignay haddii la yidhaahdo waxaanu aad iyo aad u rajo weynahay iyaguna insha allah intaa ka hadhay sanadka inoo soo gabagaboobaan horumarka gobolka ka socda baxda sportsku shalay siduu ahaa iyo maanta siduu yahay indhaha u macalina labadaas inayn joogo waxaan ku faraxsanahay inuu sportsku halkii loo baahnaa yimid waanan haddaan ka tago waxaan kaga tegayaa waxqabad iyo horumar aan kaga tegayo taariikhdu maanta waxay xusaysaa in dowladda hoose Gabiley horumar runtii tahay afartaa garoon aynu soo marnayna waxa ka faa'iideysanaya dhalinyaradii gobolkan oo weliba ardaydaya waxay kaloo tahay meel caruurta niyaddu ugu dhisanto oo qalqaalinimada iyo ilmihii goyn jiray ay macallimiintu kaga maarmayaan iskuulka faa'iido u leh dowladda waxbarashadana wax soo kordhay oo lagu daydo oo ilaahay lagu mahadiyaabay noqon doonto sikiriye nuux ibraahim cba tv gobolka Gabiley